قاعدي جيرتان كان من نمو يدول النمو وامورتها يقصها سنتها يفعلتها نوركو وانا قلنك يا عبد الله آذن عمر ويبا حقيقي حسوس وليتاغن وانا كبحين مسخدودا انت قصي نول دتي قانغاركا ها وقت قدي ارادها دغالكا مدافع لي تانغيدا لغو غراعيي شعلك يا مغالوينكا يدولك لالا سمي دسمياش اوردان اسلامك انا سي ارخان درا لوغو حسوقي دد هيدا او ان وخبا غلسان او جيرودودا لوغو قياساي 19000 او اسغو جيري عارور وايل يا دمر waxaa la hubaa in dadkii dib ugu soo laabtay Hargeysa iyo magaalooyinka kale 1990-kii ay maanta intooda daawata muqaalada laga baahinayo dhulka reer Falastiin gaar ahaan waqooyiga Gaza ee ay duqeynta cirka dhulka iyo badaba ku hayaan ciidamada Yuhuuddu ay maskaxdooda dib ugu soo noqoto duqeyntii uu geystay taliskii macaanka gahay ee Siyaad Barre ayna isbarbardhig ku sameeyaan isku ekaashaha burburka iyo xasuuqa 1988-kii ka dhacay Hargeysa iyo magaalooyinka kalaba iyo kan maanta ay ka daawanayaan shaashadaha ee Yuhuuddu ay ku haysay Gaza. Taariikhda waxaa loo kaydiyaa si loo xasuusto amaba loo raaco oo looga faa'iideysto waxa maanta taagan si looga hortago haddii ay muuqdaan ifafaala la mid ah kuwii shalay soo maray. Sidaa daraaddeed marka la eego xilligan xaaladda dalkeenu ugu jiro waa laga maarmaan inaan dib u eegno taariikhda geesta kalena aragti fog u yeelano cadowgeena oo tala midaysan ku gaaray inay wadajirkeenna midnimo ay kala furfuraan kadib markii ay awoodi waayeen inay cudud ciidan ay ku burburiyaan dhismaheena dowladnimo. Maanta waxaa laynala marayaa in la soo weeraro magaalooyin iyo tuulayaasha bariga Soomaaliland qaarkoodna xabad lagu laayo dadkii xoolahoogana la dhaco isla markaana dab la qabasiyo meelo ka mid ah tuulooyinkaasi waxaana cadowgeena ku soo dhiirigeliyay inay sidaas sameeyaan kadib markii bulshada reer Soomaaliland ay ku kala baydheen rogaal celintii dagaal ee lagaga soo jawaabi lahaa bixitaankii iyo ku dhawaaqistii maamul ee Laascaanood oo ka mid ah degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Rogaal celintii ciidan ee Laascaanood waxay u dhici weyday markii ay ka soo horjeesadeen qaar ka tirsan madaxda dhaqanka, qaybo ka mid ah kuwa cumaamadaha sita iyo qaar kale oo siyaasiyiin ah. Geesta kalena dadka badankoodu ay ku baaqeen in la qaado dagaal dambe oo dib mar kale Laascaanood loogu soo celinayo gacanta Jamhuuriyadda Soomaaliland, wuxuuna cadowgu soo dhiiriyey oo uu ka faa'iidaystay khilaafkaas isagoo dil iyo dhacba ula soo bareeray shacbi aan hubaysnayn oo culaadmoog iska ahaa, iyadoo iminkana ay la soo taagan yihiin qaybaha aan soo xusnay in wax laysaga dhiciyo oo la difaaco sharafta iyo qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee loo soo huray naf iyo maal. Waxa ayaan darro lagu tilmaami karaa in maanta dalkeenna iyo dadkeenna loo soo hungurowdo ee aan u soo marnay dhibaatooyin badan oo qaarkood bilaa xuduud ahaayeen isla markaana aynaan dareen u yeelan halisaha waaweyn ee inagu soo fool leh oo ah kuwa ay ku soo tashadeen kana soo shaqeeyeen cadowga ku bahoobay baabiinta jiritaanka Soomaaliland, kuwaasoo baryahan daba bilaabay adeegsiga taba iyo farsamooyin khiyaamo ah oo si dhib yar ay ugu dumin karaan tacabkii badnaa ee aan soo dhisaynay muddada 20-30 sano ah ee aan ku soo dhisnay dowladdan taamka ah ee aan hooskeeda harsanayno. Reer Soomaaliland dowlad iyo shicib haddii aan maanta si degdeg ah aan looga jawaab celin laba dhirbaaxo oo inaga soo gaadhay dhinaca cadowga August ilaa November waa wax la garan karo oo geedka go'ana inay uwantu soo qaadi doonto tallaabooyin kale oo ka hiqiya heefadan kuwii hore uga soo afalay ee aan laga jawaab celin. Sidaa awgeed waxaa shacbigeena la godoon inay indhaha ku eegaan cadowgooda balse aanay iyagu isku eegin, sidoo kalena ay fahmaan dabinada loo qoolayo. intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. waxaan halkan ka soo jeedinayay anigu Asaabi Cabdi Goole.